maamulka magaalada Kismaayo ayaa dib u dayactir ku sameynaya wadada aad garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo dadka iyo gaadiidka maristeeda dhibaato ku qabeen. Wadadan ayaa maamulka degmada Kismaayo dib u habeyn ay ku sameynayaan ayaa waxa ay isku xirtaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Waxa ayna ahayd mid ah biyo fariistan oo xilliyada roobka dhibaatooyin ku qabeen bulshada adeegsada wadadan. Gudoomiye ku xogeenka maamulka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in wadadani ay tahay waddo in muddo ah dhismaheedu uu socday, waxa uuna baaq u diray shacabka magaalada Kismaayo inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka magaalada. Waxaan joognaa wadada isku xirta airportka iyo magaalada Kismaayo. Wadadaas qayb waxaa jirta ku taalla dalcadda oo loo yaqaan godka dhuxusha. Wadadaas waa burburtay, waa laamigii hore, waxaa fadhiisan jiray biyaha magaalada qaybaha kala duwan ka yimaada. Hareeraheedana waa dalcad oo meel ay ka sii aadaan ma leh. Si farsama oo ku meel gaar ayaan waxaan maanta u samaynaynaa annagoo maamulka degmada Kismaayo ah, in meesha biyaha aysan fadhiisan, isla markaana aan u helno meel biyihii waxyar ay ku fatahaan. Roob boos halkan ku yaalla ayaan waxaan rabnaa si ku meel gaar ah in aan ugu samayno meel ay biyahaas ku shubaan. Waad arkaysaan insha allah iyadoo dhammaystiran, siday ahaydna waa la ogyahay oo baabuurta yaryar xitaa way laqi jirtay markii hore. Hadduu ilaahay raado, waxaan rabnaa dadka magaalada Kismaayo, shacabka, siiba gaadiid leyda, inay ka qayb qaataan wadadan iyaga loo dhisay. Wadadan wax bajad ah oo dowlad maarata hadda inta badan ay haysa ma jirto. Siiba dowladda hoose ayaa dee howlahan u xilsaaran, dowladda hoosena bajad gaar aho ma lahan. Waxay keentana kuma filla serviceka shaqaalaha. Waxaan rabnaa marka inay ka qayb qaataan gaadiidka noocyadeed kala duwan. Waxaan soo samayn doonaa insha allah system iskaa wax u qabsa ah oo ay kaga qayb qaataan. Zikriyo Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.